waa tahay samee waad naadsan tahay waxaa la yidhaahdaa sheekadan bisada kale waxa jira laba nin oo aada saaxiib u ahaa labadaa nin muddo badan bay saaxiibahay yaraantoodii kadibna waata la waaweynaado marka la weynaadaada waata waxaan ku lahaa wlaadooda ku furnaa magaalada la kala galo labadii nin mid ka mid a waddan kala tegay halka laislahaa cilmi buu dee soo baranaya amba wax kale shu waddanka kalena dee waktiga ku adkaaday uu iska hawlaysnaa farsamada tuugnimadu soo barta dabeto ninkii koora oo dee isteelkiisii khaamsi la yaabay soomaalideenna waa la yaqaana markay lacagaystaan uu khaamsi la yaabay baa ninka kale iska soo arbaxeen ala wahb la wahb iska oran alkhayr fican alhamdulilahsa oo nin beryaan lagu maaragay way israacayna way iska wada qaylay way iska ojoogeen dabeto markuu arkay ninkan dee beebka ku socday bu arkay dhe hebel halkanaad qabatay ka soo lacagaystay baa naantagay sheeg maxaad soo baratay su waxamaan soo barana dee waa iska soo shaqaystay uno dee xoogeygaan iska maalinay saas ahaa ooga isla qayleen ba lacagti gubeynde warwenigan bisaaradeysane shaqadan qaban jiray baan qabanana suway su caawa markay tahay koob iyo toban ka habeennimo hayno ahaato suway koob iyo toban ka habeenimo soo degan wuxuu isleeyay farsamo kale ku baraya oo lacagta laga soo daadinayo show ninkani tugnibuu soo bartay oo reer buu doonaya inuu dhaco wuxuu doonaya inuu reer u dhaco dabeeto naftiiyo dhalaal ahayd batri meeh caawa abadan ka hani maayaba hawayna mariyo keliya waxaan kulaa samey bi samee dee aqal shan maqsin oo dadkii ilaaha joogaan oo maratay jaandiid bahalaare jaandigee shaah lagu cabo ay daaradda albaabka hortiisa waliba qolka fadhiga hortiisa yaallaan ayuu kii tuugaha soo dhacay kii kalena suu kasoo daba dhacay ili wuxuu kuuri waxaan samey samee dabeeto markuu islahaa qolkii fadhiga wax lagu daawanayay dhaaf ayuu bahasheeda meesha taalay kii tuugka saxda aha laaday walaahi sheekadaasi waa sheeko aada u qosol badan.